guryaha islaamka ka mid ah oo aan ugu talagalnay inay ku soo biiraan. ilaahay waxaan ku baryaynaa arrinta aynu bilownay khayrkeeda inuu waafajiyo iyagana uu ka dhigo kuwii mustaqbal dheer isku yeesha. intaa hataa ka soo gudbo safkiinaa naga soo horjeedaa, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa yeedhidaan idin yeednay iyo sidaan noo soo xijibteen, waa mahadsantii. qodobka labaad, waxaanu halkan maanta idinka doonaynaa safkayga soo jeedaa inaan la siisaan Najma Axmed Cabdiraxmaan oo aanu u doonayno Khaliil Axmed Ibraahim Axmed Jaamac Ibraahim inaan la siisaan. ayaan maanta halkan idinka sugay. maasha allah asalaamu calaykum. halkaasi waxa weeyaan waa gebigii, waa turan. halkaasna waxa weeyaan waa yar gobtiyo koley labada reer bageela way dhacdaan, laakiin xadiiku ku jira ayay horta, taasna waa lama kulo, waa yar gobtiyo. xad iyaga markaan u tayar bixinaa waanu dhahnaa meel kale noo raaciya. ana weliga wakiila Najma waxaan u guuriyay Khaliil Axmed Jaamac wiilkaaga. adoonsa wiilkayga Khaliil waanu aqbalay guurka Najma. baraka allahu lahum wa baraka calayhi wa jamac baynahuma fi khayr wa bikhayr.